geel iyo dhunyaal iyo kullimi dhooji iyo hawdhi dhulla dhoofkii badana laysu diidsabana dheeraaye dhulla xidhan dhabada aakhiriiyo dhixitin mooyaane dhabdaraysay aadmigu wixii dhicisa mooyaane dhul sugaali way nagu yartahay gelin wax dhaafaaya dhimanaya allah yow nasiir dhibicna noolaysa haddii aan intaa kaga soo gudbo tixdaa salaan carabay maanta dalkeennu gaar ahaana gobollada barigu waxay marayaan meel aad iyo aad u xun haddii ay tahay xoolaha iyo haddii ay tahay dadka biyola-aan iyo baadla-aan waxaan baaqu dirayaa waan shirkayga jaraaid anigoo miidiyaha usii marinaya oo kaga faa'iidaysanaya dhammaanba dadweynaha reer somalilan meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadba iyo dadka kale muslimiintaaba inay soo caawiyaan dadka ay abaaruhu tabaaleeyeen oo weliba ka caawiyaan biyo iyo baadba waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiga abaaraha.